さんはいない。フーストラーズ。waxaan dhammaan ummada Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa lixdan guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26 June 1906 taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1906. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii Tixdii Gabayga ah noo tiriyey oo Cabdullaahi Suldaan Timcade u tiriyey ku magacaabeed kaana sii kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weyneynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee eebbe na halalsiiyey ama tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno lixdan guurada sanadkii la soo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u farbadan inaan qabanno oo lixdan guuradan ay ka weynaato kuwii hore bacdamaa aan lixdan jirsanay. Laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeena xitaa socodkii yareeyey. Wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax bannaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad kale halgamayaashii dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen
waxa kaliya oo gobolnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada waxa kale oo mahad kale halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhigoodii dhaxal wanaagsanna nooga tagay oo aan hayna hadda halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobolnimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimadoonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujino doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujino tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobolnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen iyo cadaalad suubanaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobolnimada aan ku naaloonno kuwii naga horreeyay oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal su'aashu waxay tahay maxaan anagu uga tageynaa kuwa hadda jooga waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya xor noqotay inaan midownay inaan yeelanay dowlad midnimadu macnaheedu waa xoog xooggaasna aan ku istaagnay dadkeennii ay ku heleen maxaan ku raahdaa adeegii bulshada dhalinyaradeennii ay heleen iskuul lacag la'aan ah waxbarasho lacag la'aan ah caafimaad lacag la'aan ah in la dhiso amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeennii la dhiso kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka horeyno oo cidda naga liidata aan kaalmeyno aan gargaarno maanta marka adduunka aad aado cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinay iyay marwalba kuu sheegaan iyo sidii aan garab u siinay xunooyinkii markaas dowladihii aan gobolnimada gaarin waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka haqabeelaan adeegooda iyo wixii dowlad laga rabay annaga hadda xaggee yaan u soconnaa marka sida la sheego 6 sanaan jirnaa 30 sano waa wada joognay meel fiican bay wax noo maraayeen inkastoo dhaliilo ay jireen laakiin dalku waa is haystay
dalku mid buu ahaa ummadeenu waxay la tartamaysaa caalamka intiisa kale ma jirin kala qoqob qabyaalad xoog leh ma jirin oo qofku uu ka hormariyo wadaniyadda iyo qaranimada ma jirin taas weeye waxa aan rabno inaan wax ka cabirano marka soddonkii lasoo dhaafay waxaan sameynay wixii ka duwanaa wixii dhalinyaradaas ay sameeyeen soomaaliyeed oo ahaa in ay iska fogeeyaan wax alla wixii kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo gobolaysiga ay ku xigto taasna runtii soddonkii sano ee lasoo dhaafay aan ka galnay adduunka meel aad iyo aad u hooseysa oo aan la sheegi karin oo ceeb leh aan ka galnay wax kasta aad fiiriso haddii aad gasho googleka haddii aad gasho youtubeka meel walba aad gasho meesha ugu hooseysa aan ka joogno adduunka annagoo cabiranayna halbeegna ay noo tahay farqiga u dhexeeya markay ummaddu mid yihiin oo ay walaalo yihiin oo nidaam fiican iyo dowlad fiican ay haystaan ay isku kalsoon yihiin iyo marka ummaddu ay kala irdhoobaan ummaddu ay kala fogaadaan ummaddu ay qabyaalad iyo qabiil ay noqoto hoygooda markii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognahay waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata itoobiya lama tartami kartid kenya lama tartami kartid uganda lama tartami kartid suudaan lama tartami kartid carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan waxay kugula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kugula tartamayaan marka adigu kii waalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar walba hoos lagu fiiriyo oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aad weydiisato adigoo ah hal dad oo walaalo ah adigoo ilaahay kheeraad badan ku siiyey adigoo ilaahay kaa dhigay dadka soomaaliya lagu yaqaano oo shaksi shaksi markay tahay aan nahay dadka ugu kwaaliti fiican dhinac walbaba laakiin marka ay noqoto maamul markay noqoto wada shaqayn markay noqoto dowladnimo aan ka galno meesha ugu hooseysa waxaan hadda u soconnaa marka soddon cusub yaan u soconnaa soddonka cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlayaan marka ilaan aabayaasheen waa sheegay waa soo halgameen waa loo xiray waa loo dilay waa u dhinteen xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay wax kala fogna ay ahaayeen macnaheedu waxay tahay soddonkan sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo soddonkan sano soo socda waa cashar waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo inaan raadinno waa bilowna inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen soomaalilan aan ka raadinno muddaan ka shaqaynaynay ilaahay waa nagu guuleeyey waxaan rajaynayaa in wadahadalkaasi uu noqdo mid miradhal ah maxaa yeelay kalama maaranno waa isu baahannahay dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay haddee dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay waa aragnay khibradeeda waa haynaa dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska afrika ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo geeska afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan
عرفان ماها ووحدها أنها كإبني أنها أتقني حقيقة مركي غوريسي وهي أهي تودان اللي وقبته ومركي 2017 يضع أهي واسعون ويدي وانو سعوتي مركي دنبي وهول بلابتي شقا بلابتي وي وهي أغادين جيس كأفريكا دولتها كويا لإن سبها هي هي إن دولت كل جيد استقنان كريم وهي أغادين أولاد دي iyo dhibaatooyinka kajirtay inaan la wadi karin in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development inaan horumarino shacabkeena fakhriga inaan kala dagaalno wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku bedelno isdilkii hub aruusigii inaan ku bedelno inaan beelaheena horumarsano baddeena inaan horumarsano anaga ugu badheer Afrika iyaguna wuxuu u baahan yahay wax badeena ka soo baxdo iyaguna waxbay hayaan aan uga baahanahay tartankaasi ma gali karno anagoo kala qaybsan ma gali karno mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa taas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay meel fiican aan ku soo gaanay inaan xoojino aan hore u qaadno aan hore u marino insha Allah hadii Ilaahay raado walaalkay madaxweynaha Soomaaliland musabbihi waan Soomaaliya waa nin vision leh waa nin aragti dheer leh waa nin waayo arag ah muddo dheer soo jiray wuu arkayaa in Soomaaliland aysan hore u socon karin anaguna aan hore u socon karin intaan kala maqanahay waa arkaa geesinimadeeda kartaa leedahay waa bilaabay waxaan rajaynayaa insha Allah hadii Ilaahay raado inaan xoojino haduu ay biiraahdo waxaan ka shaqeynay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo inaad adiga aad ka shaqeyso dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed waana muujinay in aan helnay xasilooni siyaasadeed oo waas ka dhici kartaa siyaasadu waxay leedahay muran iyo kala fakar duwanaasho leedahay waxyaabahan dhacaya dhib ma laha waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha waa aragtaan mar walba ay waxa nacaan waxay ku dambeysaa in la isu soo noqdo oo aqaliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud waxaan yararka ah waa laga gudbayaa waana ku soo jirnay laakiin marna anagu ma gaarin level ah inaan wax ku dumino in dowlad meesha laga saaro ma gaarin oo Soomaali walba la dhiso ma gaarin waa taas weeytan xasilooni darada ah waan ku guuleysanay waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxa qayb ka ah arintaas qayb ka ah